بسم الله الرحمن الرحيم. معدد الناس عندك كلاس كيني عفر سطحات يوم عن محمد أحمد حسين راح نكمل لعبنا بروبرتيز اوف ماتيريالز او انوسي سعودي 10 عشان برتك كيترني تشابتر ستيت بوها ها بروبرتيز اوف ماتيريالز مركه هوري انجلي شامبل واخرينا لكن مع ارضي بوين 10 كبوي سكوري تشيو كتبنا واخذسكا ايه معناها بفهم properties of material measuring materials materials are different length weight size materials can be measured by using stepping arms fingers of hands and rulers mass of materials mass is the measure of the amount of materials it contain mass is measured by kilogram mass cannot be changed cars, books, and pen have different masses. Properties of material waxay astaamaha walxaha iyo nuxurka jirnay hadaba measure materials waa cabiraadaha walxaha materials walxaha walxuhu have waxay leeyihiin different lengths dherer kala duwan weight culays size waxay size queen ama yar materials hadaba walxuhu can be measured waxa lagu cabiri karaa by using iyadoo la isticmaalayo materials walxaha can be measured waxa lagu cabiri karaa by using iyadoo la isticmaalayo stepping inaad la talaabeeyo arms gacmaha inaad la taakeeyo ama suxulka oo kale fingers ina taakada ama gacanta lagu dhariyo of hands ee gacmaha aan sidoo kale rulers ina la soo qaato mastarada lagu eego sheegani cabirkiisu intu leeyahay mass of materials waa cufnaanta uu sheygu leeyahay cufnaanta sheygu leeyahay waxa weeye haddaan si yar dhow kuu sheego labada shay isku culays way noqon karaan laakiin isku cuf ma noqon karaan way intu sheygu isku jirjiro isku jirjiro mass waxa lagu waa estimation waa cabirad of the amount la cabirayo xadiga waa measure la cabirayo mass waxa weeye estimation waa cabiritaanka of amount xadiga la cabiraya of material ee walaxda it contains ay ka samaysan tahay ama ay isku jirto it contains ay ha isku jirto walaxda xadiga isku jirta say isku fantahay ayaa la ayaa la cabiraya mass baa leh hadaba mass ama cufka is measured waxaa lagu cabiraa by kilogram qalab loo yaqaano kilogram baa loo kilogram waa loo soo gaabiyo kg mass hadaba massku cannot be changed isma bedbedelo asagu cars books and pen gaariyaasha iyo buugaagtuba aan iyo ben iyo qalinku waxay leeyihiin different masses ama asas kala duwan ayay leeyihiin labada shay iyagoo isku curaysa oo qofku daqadahayadana maxay leeyihiin laba maas oo kala duwan maaska qof uu yeeshay walax weligeed isma bedelayso marka maas maxaa kuwa cufnaanta uu sheegu leeyahay sheegu waa intuu isku jirjiro wabilaahi.